waa maxay farqa u dhexeeya web design iyo web development? Sidoo kale, sideed ku ogaan kartaa xirfadda adigu kugu habboon inaad noqotid web designer ama web developer? Haddaba ogow farqiga u dhexeeya labadani iyo midda adiga kugu habboon inaad noqotid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Ahmed Hob. Fadlan intaada muuqaalka daawan channelka subscribe kuray, muuqaalkana dhameyso. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa xagga gaariga farqiga u dhexeeya web designka iyo web developerka, ayaga ay waxay noo yihiin tusaale nagu filan. Tusaale haddaan soo qaadanay, gaariga wuxuu leeyahay labo naqshad ama labo design kala duwan. Designka wuxuu yahay qolofka sare, ogada sare ee gaariga, sida haday ahlayd daaqadihiisa, sidoo kale haddii ahlayd marshadiisa, sida isteerinka isteerinka iyo dhinac walba oo ku saabsan muuqaalka sare ee gaariga uu leeyahay. Haddaad fiirsid gaariga, waxaa ku jira sidoo kale matoor. Matoorkaas wuxuu awood u leeyahay qolfkan saaran waxyaala loogu talgalay sida marshada iyo bareega iyo albaabada inuu ka shaqeysiiyo iyo socodsiinta gaariga. Sidaa darteed, ogada sare ee gaariga sida daaqadaha, albaabada, marshada, dhammaantood waa xagga designka ee qofku web designerka uu sameeyo. Shaqadiisu waa halkaasi. Tusaale, haddaad fiirisid markaad booqatid website, muuqaalka sare uu yeelanayo website-kaasi waxaa design gareeyay ninka web designka ah. Wuxuuna awood u leeyahay in uu u design gareeyo website-ka si ku habboon ee user-ka u isticmaali karo. Waxaana muhiim ah ninkaasi inuu u design gareeyo website-ka qaab user interaction-kiisu uu yahay mid aad u wanaagsan. Haddii ahaan lahayd mobile-ka ama laptop-ka ama desktop-ka, waa in ay u isticmaali karaan qaab nidaamsan, aan dhib kasoo gaari karin xagga user-ka. Sidoo kale, haddaan usoo laabano xagga web developer-ka, waxaa arkaysa gaariga motorkiisu waa shigay keliya socodsiin kara gaariga. Marka duusan lahayn matoorka, gaariga ma socon lahayn, albaabadan ma fur lahayn qaab oo elektrik ah. Sidaa darteed, web developer-ka wuxuu diiradda saari doonaa ninka web design-ka shaqada uu soo bandhigay in uu ka dhigo wax nool, wax shaqayn kara, wax socodsiin kara, wax la dareemi karo oo dynamic dhigi kara. Marka labadoodan waxaa ka dhexeysa shaqooyin aad muhiim u ah. Waxaa la yaabaa ama ay jiraan dad badan oo shaqooyinka isku qaban kara, laakiin sidoo kale waxaa jira dad kaliya ku takhasusay xagga web design-ka, sidoo kale waxaa jira dad ku takhasusay xagga web development-ka. Sidaa darteed, qof ka yaqaan xirfadaha web design-ka waxaa lagu magacaabaa qofkaasi web designer. Sidoo kale, qof ka yaqaan xirfadaha web development-ka waxaa loo yaqaan qofkaasi web developer. Marka, waa maxay xirfadaha ay leeyihiin web design-ka iyo waxyaalaha ay isticmaalaan? Web design-ka badanaa wuxuu isticmaalaa application kala duwan sida Photoshop-ka, Illustrator-ka, Sketch-ka, ayu nooc application lagu sameeyo design-ka. Qofku waa inuu aad iyo aad u yaqaano xagga isticmaalka Photoshop-ka, haddii ahaaleed color theory-ga, typograph-keeda, logo design-ka, xagga branding-ga waa inuu u leeyahay xirfad dhameystiran haddii qofkaasi uu doonayo inuu noqdo web designer. Web designer-ka muhiim ma ahan inuu yaqaano xagga coding-ka. Marka, haddii aad ku wanaagsan tahay isticmaalka Photoshop-ka iyo Illustrator-ka iyo Sketch-ka iyo application-ada wax lagu design gareeyo, waxaad awood u yeelan kartaa inaad noqotid web designer. Haddaan usoo laabno xagga web development-ka, waxaa jira labo qeyb uu qofkani kala dooran karo web developer-ka uu noqonayo. Waxaa jira waxa lagu magacaabo front-end developer iyo back-end developer. Front-end developer-ka ama client side-ka, qofkaasi wuxuu leeyahay xirfadaha ku shaqeynta xagga programming language-ka, JavaScript-ga, sidoo kale HTML iyo CSS. Qofkaas haddii saddexdaas isku darsado, wuxuu awood u leeyahay inuu noqdo front-end developer. Sidoo kale, waxaa jira waxa lagu magacaabo back-end developer. Back-end developer shaqadiisu waxay tahay in uu la tacaamulo xagga serverka. Programming language laga rabo qofkaas inuu yaqaano waxaa ka mid ah sida PHP-ga iyo SQL-ka iyo Python iyo Ruby iyo luqadooyin kale oo badan ee la xiriira xagga serverka. Marka, sideed ku ogaan kartaa in aad tahay ama aad ku fiican tahay xagga web design-ka ama web development-ka? Kaliya waxaa isweydiineysaa su'aasha oo ah, ma waxaa ku wanaagsan tahay xagga design-ka
حاجة قرحنت الديزاين هذا مسوي حد كورة حيستاو حاجة كورنينكا تكون في عن حاجة ديزاينكا أنا لذا هاي هالأور ديزاينات وح مهمة أنا دورت حاجة ويب ديزاينكا سيركل هذا جا عشان أنا حليت بروبلم هذا أضق حاجة تشالنجية وح مهمة أنا دورت ويب ديفلوبمنت مركو واقوم مهم وحذي أكون في عن تاي أنا توجهت ها مركو هري مرك هذي مرة أوقات مش أكون في عن تاي وح مهمة أنا أوقات كرتت شقة بعض المشاركة وعين ساعة مرك المشاركة قفك وكشقينا يا ويب ديفلوبركا يغبد ثانيك بكل دوين وغبد ثانيك وحو مشار أهان وقاتها سنتك العقارس إلى خندن كون الدول مركي أدونك لو فيري سوى مالك محلا أدونك لو فيري وحو قامان إياه خندن كون الدول العقو دي كانت حاجة نينك يقانا وغبد ثانيك سيوك الأخوف كوفي عن حاجة وغبد فلومنتيك حرفة ذاها وغبد فلومنتي وولي يعني سيوك الأخوف كوفي وحو قامان كرا لعقو دوات كاريسة تضواتن كون الدول مركو حاو فهميسة بروبلم سولفين كالوضع إن آتو كل دوين خندن كون هي لحظه نكون والعك ادكل دوان فرق بين او دحيا marka adiga wax ku waaboon aad jacaysahay marka ogaatid kaliya aad waxaad ku aan ka qaadan kartaa meesha adiga ku waaboon ee aan noqon lahayd marka waxa rajaynaya maanta kadib inaad faahfaahantahay farqiga u dhaxaya web designka iyo web developerka sidoo kale waxaan rajaynayaa inuu san muuqaalkaani waqti ay ka lumin oo aad wax un ka faa'iideen sidoo kale waxaan ka codsanayaa in YouTube kaani subscribe gareysid video-gan la wadaagtid saaxiibkaaga sidoo kale bixi su'aalaha waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabo hadda soo dhigto xagga commentiga marka waxaan rajaynayaa guul iyo horumar